runtii waxaa maanta sharaf weyn noo ah inuu maanta inoogu yimaado safar wasiirka wasaaradda caafimaadka oo safarkiisaas uu daaranaa laba ujeedo. Ujeedada koowaad oo ah xog ogaal u noqoshaha iyo kuugelida xaaladda isbitaalka Wajaale oo runtii waqtiyadan ugu dambeysay maalinba maalinta kasii dambeysa horumarkiisu uu kor u sii kacayo iyo xaalad emergency-ga caafimaad gobolka ama degmada Wajaale ka jirta. Waan ugu mahadnaqaynaa wasiirka safarkiisa uu noogu yimi. Runtii wadahadal dheer kadib wasiirku waxyaabo badan oo muhiima ayuu inoo ballanqaaday oo waxa weeyaan insha allah biidnillaahi baari ugu talagalay sida ugu dhaqsaa badan leh inuu inoogu qabto. Innagana waxa inala jira hadda inahay reer Wajaale, waxaan u ballanqaadnay wasiirka in aanu samayn doono oo isagu weliba inaga codsaday guddi uu leeyahay isbitaalka Wajaale. Guddida waxaanu ka samayn doonaa community-ga ama dadka reer Wajaale. Waxaan ku boorinayaa guddida in lala shaqeeyo. Dhakhtarku ma socon karo guddi deegaan la'aantii. Guddida la'aantigu ee deegaanku waxay fududeynaysaa howlo badan oo waxa weeyaan isbitaalku u baahan yahay, ayay waxay la fududeynaysaa maamulka isbitaalka iyo wasaaraddaba. Ka maamul ahaan waxaan ku ballanqaadaynaa wasiir sida ugu dhaqsaha badan insha allahu maalmaha ugu horreeya bisha January inaanu kuusoo gudbin doono liiska guddida aad naga codsatay. Runtii waxaan kaloo jecelahay waxa la goor gaaban hadalkeed gaaban dadku waxa weeyaan waa iska waa nin rag iyo nin rag rife oo hadii jeer ninka rag ee waxbta ama qofka waxbta rag iyo nin baa ahaade cid rifta lama waayeyso. Laakiin waxa ka badan dadweynaha gobolka Gabeelle runtii wasiirka caafimaadka wasiiradda maaliyadda Samson Cabdi Aadan intaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo waxa weeyaan amarkiisa ay ku socdaan. Waxaan ku soo dhaweynayaa imika wasiirka caafimaadka.